munaasibadan oo aynu ugu magac darnay munaasibada gurmadka abaaraha ayaynu halkan caawa isugu nimid. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu raxmad khayr qabo inoo shubo, ilaahay unbaa dadka wax gaadhsiin kara. Marka ilaahay baynu baryaynaa dhammaanteenna aynu wada ducaysano, ilaahay barino. Hadal ma dheera, anigoon hadalkaydi kusii dheerayn. Waxaan inoogu yeeriyaa maadaama aynu nahay ummad muslima sida caadadeenoo ah, si aynu ugu furno aayadaha qur-aanka kariimka. Waxaan u yeerayaa suldaanka qurbajooga, suldaan axmed diiriye gule. Aan caawana leeyahay oo aan ku soo dhaweynayaa wafdiga ballaadhan ee madaxda ay ka mid yihiin ninka leehado maxamed cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga ama madaxweynaha musharaxa ah xisbi xaaji cali, maxaan ku idhaahdaa madaxda kale sharaf kale inankanaan abtiga u ahay maxamed cismaan fadal oo dhinacayga fadhiya oo walaashay dhashay, iyo faadima siciid dhammaan suldaanka guddigood. Waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta islaamka. Waan leeyahay cabdilqaadir jirdo isna madaxdii xisbiga ah, dhammaantiinba cabdi hayme inaa xoog asxaabadana meesha ku leehay baa meesha fadhida. Suldaan dhoola yare maxaan ku idhaahdaa ninka leehdo dhoola yare ina dhoola yare. Waxaan ku soo dhaweynayaa makarafoonka si uu xafladda inagu furo. Allaha mustacaan guddoomiyaha qaarad UK mudane Xuseen Cabdicadeed. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wafdiga qiimaha iyo qaayaha badan leh ee inooga yimi waddankii, ee uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi, iyagoo isku dhan ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan ka baqanayaa inaan ka kala tagtago, marka waan soo dhaweynayaa dhammaantood. Waxaan mar labaad soo dhaweynayaa xubnaha cusub ee ku soo biiray xisbiga wadani, hadday yihiin isbahaysiga Ucud, waxaan leeyahay niyo Ucud, iyo hadday yihiin isbahaysiga xisbiga Kurmiye, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan ee isaga kala yimid dhammaan daafaha UK, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale u mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaasha laamaha, guddoomiyaasha guddida sare ee xisbiga wadani ee UK, dhammaan laamaha xisbiga wadani ee iyaguna caawa halka fadhiya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa ka faa'iidaysanayaa dhammaan dhalinyaradii iyo asxaabtii igu soo dhaweysay markii aan Hargeysa joogay, hadday noqon lahayd dallada daalo dhalinyarada daalay aqoonyahanka, hadday noqon lahayd bahda saxaafadda, iyo hadday noqon lahayd master auto, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii caawa farxad bay ii tahay iyagoo isugu yimi ood aragtaan mudane guddoomiye inay isugu yimaadeen bahweyntii Soomaalilan oo dhammi xisbigii wadan UK, aad iyo aad bay aniga farxad iigu tahay. Waanan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan looga soo qayb gasheen. Run ahaantii waxaan joogay muddo saddex sannadood iyo bil waxaan joogay guddoomiyaha UK, waxaan ahaa shaqsigii magaca ugu dheeraa ee joogay guddoomiyenimada xisbiga wadani ee UK. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani ee intaan ila soo shaqaynayay odayaasha mustanbeedka guddida sare ee UK, iyo dhammaan intii aan joogay hablihii aan ugu imi xisbiga ee muddada dheer ku jiray odayaashii sidna qeyra caadiga ay soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
runtii xisbigu waa dhisan yahay markaynu ruhaan aynu caawa halka idinka sheego waxaanu leenahay laamihii oo dhammaystiran guddiyadii oo dhammaystiran ayaad caawa haynaa waxaa laga yaabaa waddanka UK u joogno runtii waynu ka nadiifinay xisbigii kunniyi iyo xisbiyadii kale markaynu run isu sheegno mar hadday halkaa marayso waxaynu u baahannahay wax loo sii jooga imika halkan ma jiraan aynu ka sii shaqaynaa waxa weeyaan membershipkun baynu u diyaar garoobaynaa dhammaan ragga halka jooga iyo hablaha jooga wayna u diyaar garoobeen inay gudihii galaan oo xisbiga la shaqeeyaan maanta xisbigu wuu loo baahan yahay maaha inaynu facebook aynu whatsappka unintaynu daawanay dhaaro maxaa laga yidhi waddankii xisbigu maanta gacanteenna iyo jeebkeenna iyo aqoonteenu u baahan yahay anu caawa laga bilaabo waxaan raacaya cabdiraxmaan baan raacayaa waxaanan ballan ku qaadaya inaan la shaqeeyo xisbiga inta ay naftii ku jirta haddii lahayda inaga dabcan ka wada dhareegsan haddana maadaama uu dalkii ka yimid wasiirkii hore ee beeraha aadan dhoola yare dalkeennii inay ka taagan tahay abaar baahsani oo gobol wal oo kastaba ka jirta taasina ay sababtay sababaha markaanu halkan nimid aanu u joojinay xafladaha ee la qaban lahaa ee laamaha lagu qaban lahaa dabeetan loogu magac daray abaaraha fundraisinka in lagu taakuleeyo insha allah sidana ka warhayno kulley waxba iskuma keensan karaa caalamka waynu ka warhaynaa habeen walba waynu daawanaa dalka iyo dadkaba dhibaatooyinka ka jira ee abaaraha waddanka ka dhacay abaarahaasi waxay isugu jiraan noocyo fara badan mid bini aadamku abuuro iyo mid ilaahay keenaga innaga tiina anugu aragti ahaan waxaan oran lahaa waa mid bini aadamku abuuray sababtoo ah marka dhirta la xaalufiyo ee aynu ka faa'iidaysan weyno xilliyada roobku da-ayo waxay tahay wax tacabkii bini aadamku uu gabay oo uu ka shaqayn waayay markaynu eegno saddex bini aadamka iyo malaa'igta iyo xoolaha ilaahay qayb walba wuxuu ugu talagalay waajibaad uu ku waajib yeelay haddaynu soo qaadno xayawaanka oo kale shimbirtu salaadooda markay duusho iyadoon meelna waxba ku ogeyn oo aan waxba tabcan waxna meel dhigan waa runtay ugu yar tahay ilaa xayawaanka kale oo dhammi salaada markay kalahaan maqribkii waxay soo noqdeen iyagoo dhirigsan ilaahay baa arsaaqay ilaahayna wax soo siiya malaa'igta ilaahay wuxuu ugu talagalay tasbiix inay tasbiixsadaan waxna ma cunaan mana shaqeeyaan bini aadamka ilaahay wuxuu ugu talagalay tacab tacabkaasi ilaa maalintii nebi aadan ilaahay abuuray ilaa yowmal qiyaamaha tacab baynu ugu waajibay aynu ka samaysanayna duruufaha jira wixii aynu ku noolaan lahayn hadday guri tahay hooy iyo hadday tahay wax la cunaba intaba waxa ay tahay isla markaa waxaa berber yaalla in ilaahayna la caabudo sidaa markay tahay bini aadamku wuxuu dhaxanta ka gashado ama hooy uu ka galaba caqli wuu ku samaystay wuxuu cunana wuu ku samaystay laakiin bini aadamka ilaahay abuuray ayaa kala karti iyo caqliba badan waxaan runtii mar wal oo kastabaan waan ka naxaa oo ay niyadaydu diidaa waxaa jirta tv-yada raashino layraa waxa weeyaan masaaxiib waxa loo qaybinayaa oo iska joogtaa inta badan waxaad arkaysaa gadbad bariisa caagad iyo iyaroo sokora oo la dul saaray meel oo la leeyahay qoys baa la siinayaa taasi runtii waxay tahay lafjab ah in aynaan shaqaysanba oo ay noqoto in ay weligeen yaa lahayn sugno dadka in loo qaybiyo raashin qaydin oo dibadda laga keenay ceebna way inagu tahay inaynu taa iyadiyo weliba tv-da wax kasoo baxda lagu faanayo oo dadkuna leeyahay ka mahad celiya raashinkaa ina laydisiiyey inyar ayaanu gariirka dhegaysta hadda waxaan u yeeli doonaa la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha mustaqbalka waa marbufaad masciid aa wada taqaanaan ninkan caawa
قف كستا أو وح بحيا وح كوب بحيا ماكو يقين صدا وحن كوب بحنا يا إن أي worth it أي تحي بقابل أنو قدر يرتا عن إن يرد كير تابتو سبب تأذلك تكوب بحنا سا يروح عن دون إنه إن هيكسر إنه a dream كي يبغوا أي تحي أما الرياضة يلو أن دون إنه إنه كبر أي دب نجمع قطها دي وإله سبحانه وتعالى وقوله يو حسب جوادني إنه كرسي ما دحتوا إذا كفريستو وهو يرواد أخته وطن اسمه سماية يسوع تبع سماية وطن كرد ما كشوفت بخلان سنوات بو أبار يدعال iyo wax kasta oo soo maray ismuu bisna dad baa dhisay tabay Soomaa hadaba wadankeenii Soomaaliland Soomaa wadan aynu doonayna inay arurteen iyo jiilkeenuba ay noqdaan very proud inay yiraahaan we are Somalilanders Soomaa yes Soomaa inay arkaan hadaba wax ay proud ku noqon karaan ay ku faami karaan إن شاء الله بإذن الله الكريم أنا هو حمدوننا أو أنا كسي حسابتنا شمت الصندوق أمور ريها دو إلهي سبحانه وتعالى ونقوكو ليه أو نكفر يصنون The first thing I hope to أنو سمين إنه وحو السحر بركا تذكا رجيستي النفتي وكاني إن أنا هوتا برتيسي وكل هاودين كل مناسبة إن أنا هوتا دبلو وسوحي معيشة أي تذكي أي يبسن كريواية أي هل كي تشوان تشوان كي يبسن شرين مانتا رفع رفع أي كي يبسن أي هل كي لما كوب أما صدح كوب أي بريسك كا كريم شرين مانتا أي صعب كا وحسابين أيان يعني. وحا عانو كوتا لقلنا إنو راشين كاسو النقطة وحا أمور رقيسي صن أي أمها هيدا تذكي يبسن كريا هدو إلهي قوشاي نسيو وحنو قطالة قلني إلمها ميهيقة تشوغة يا إلمها مقالة تشوغة إن وحبرشد يسو يسكم مدن قطو كام مقالة تشوغة كمبيوتر كأو وحكو برانا يا كام ميهيقة تشوغة نوائنو كمبيوتر كمبيوتر كيسو كردستو وقوعك بوغة يهيقة كتيرا أقول سيجن لإلابي إحاق القد اللقو إلابي إنا نستوب أسوء لنون تشتكيسي ومركي هراء وهايستي أدوب أسوء لنون وليبا ستا عبد نما أنو مشاقينو وقال سيجا عينو اللي يلواتك السنود ويني إنا نو at least 5 سنود حتى من حتاك قدبين وينو عينو قرسينو مال عينو قوالنو de facto, inshallah, bidnillahi. أيام بكم هذا قيا وحال بكم عين يا أو على الله يا هاي نبتها كم ثاورة إلى هاي هاي ذيك سارة ذيك أنا والله نسوي بعيننا يا لا أول من هاي ما أبارة أبارة حتى ذيك وانا مو أبارة هو حيا هاي أبارة تذكي إنت هولي كبه حتى لا ما أنت هاي نقطة تذكر دمشق ودينا بلاوان تاي أو لا فقط أنا بقول عبي أو أي قفقة أتو أكنا هيسو هذا مقاير أنت كذا البتو طبعا قفقة كمية جدا كسر بحي بين مقاير في سو بين مقاير واحد قفقة ربع ونحية مرت وانت واحد تاجر حوله يوتاثر يدي باتا ثالا أنت واحد كذا سحب له ورا واحد إذن كإذن كتبعين يا ينا أبار ثالا أو آه تانك على ما أو واحد إذن كتبعين يا كخير كأكسر ساتيري مقاير عاوشين تذكينا مانتا فبا كنت باتي سنتوكي اما عاروشا يقا جلو ايدي ليان الالهي دي كان عاوض خير قبا ايدي كنت بدلو
إلهي إلهي وهذه الرجالية عدي عدي حلتهاي عدي بطاء عدي معي هذه حنوك عبرسة إن إلهي خير سيئو أو عفما سبع عنا سيئو عروت الشيئة شكوتك أمرك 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 وحان مكاو يالي اليوم كلمة سيئة فردوس حمشال وكم إذا حبين الحسب الله قرنا وعلى فردوس سونو أنا كجيوني سلاطين يا عقال وحجرت جرب هواك داني يرانا ما تشرف تهلك بسوق تني لبدي مرو فردوس مرو عنب يا هواك قرط بدينا مجانين يعني سمعت وحنا بقول سلام يا سلام الإسلام كا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته روتي عوا ما دخل إنه وبرن والبذور ويرين عميمه خير جاها حفلتنا لغو تلاقى لي فهم رئيسين كانوا والله ذا خضي وحنو مهد عيني مروا فهد مسيحي وهم تيسي قيرا له وكارتي كو تشفته ودارين كو تشلو وصلنا يسي فهم رئيسين كي وحن لكي كعود الدارن يا راكي وي بطريرين ما كان دي فهم رئيسين كما سبيلو ديوان دي بيو ودى تاقيهين بليس مفادي قدر مغو صور لغضا وحبيحيتوا صداقات صداقاتنا آخرين لغضاه الرئيسة dad keenay iyo duunyadeena iyo waalidiinteen iyo umadku waa lagu barakoobaa waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka bareen abaarta ay naga soo jabiyo waxaan ka soo jeedaa gobolada ay xoog u saameysay dareenkeedaan ogahay runtii dad baan waxba cunin dad baan dhimanaya cirkii baa urtay ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu saay noogu sii wado oo ilaahay madal khayr qabay noo shubo ayaan ilaahay nooga baryayaa إنه نسون حريصنا لوني دفريا وصدقة سعوته اللي اسخره قاعدة أخنا سيدة دقلوا بحيو سيأي وفتدو أما مرشح مدحوينو حفنا دافر رئيسيك اللي قمق عاري أي ونبوذو وقال اللي اسخري كليا لكن أي نقاقات أبوينو اللي بحيمو وحنالك نوو محد عدنيا إنما دي قيمها لها هيد برستو دي كل برستو ومغالا شقو الدنيا ويكا شاقان تهي أصو بيريا حسمي قواتاني شيلك أدبر وكملها حسب نوعها أنا كده هي حسب أنت أكتب أردو أن أقوم هم نغيا حسب كا وطني سيد ولا سنة تيرنا هذه سود ويسة أردو أن أقوم هم نغيا إن دمان وان سلام يا دمان تين كارهان إن ما هذا الكفديدا فهو ريو مشرحة مدحوينها كتوميها مشرح كوينكا وقاميها حسبيكا حقياشا يدمان ملاحظة حسبيكا UK يقود همبا حسبيكا يتغير ياشيس انتا كتب وحان اوران لها وين لسعونا سيدا مباشر تهيتر كي نوكو مرايو مرحلة دي وصو مراي انتي اي نجرني لحي لباتر كي سانا وين لسعونا ويلو لا صعنا حكومة ولا مال بين أيسون قارسيسي من ولا نيتال كيلو انتوها أي قبطي ولا وانو وان سلاي هاي سيدي ومينو هاقر بحين لكن هدنا الحمد لله حرية بينو هاي سنة مينو ناكسن بيو حنو مريا مالما مالن تنكتن بي سنة وي ينو في عمال في عم بينو مريسا حكومة مانتا تلا هاي سا innagu aan ka abaaltaraynin oo waxay qabatay sheegayna haddana waxyaabaha badan ee aynu tursanayno waxaa ka kowa musuqmaasada waxaa ka kowa musuqmaasada waxaa ka kowa siyaasad xumada ay imika dalkii ku wato waxaa ka mid ah waxyaabaha ay iska cadayn ula socono sida saxaafadda u gasho iyo halkay nin xaal marayo waqtigan maanta ninna loogu sheekayn maayo kormiye halku wax marinayo marka sababta maanta igu kalliftay inaan xusbiga wadane soo galo waxa weeyaan maanta dalkeennii waxayd inuu laba xusbi mancaarad yeesho maanta se waxaa la moodaa hal xusbi inuu jiro oo mancaarada xusbigii aan ka tirsanaa oon aada u jeclaa oo siyaasada aan ku bilaabay aan ku soo barbaaray hadday noqoto xagga siyaasadda oo galay waxaana uu ku tilmaamo T junction
qababa uu marayo heer aan kala garan waayey isaga iyo kulmiye marka halka kaliya aan maanta ka arko iftiinka ama isbedel uu ka iman karaa ama badbaadin kara dalkeena maanta halkuu marayo waxaan ka dareemay inuu yahay labeentii watani watani raali ahda watani labeentii iyo miidii dalku ay isugu timi oon insha alla rajaynayno in waxbedel weyn isbedel weyn ay la iman doonaan dalkeennana badbaadadu u baahan yahay ay keeni doonaan haddii ilaahay ka dhigo wuxuu ka mid ah ssc waxaan jeclahay aad laba kelmadood oo keliya yaadaga tiraadeen cabdilaahi warsame dhammaantiin oo xitaa ku jiro gudoomiyaha aaka yimi iyo xisbiga wadane dhammaantood inaad maanta de gudoomiye u ahay bakaaga la fadhiyo intaa kabacdi oo hayla fadhiyo xubnihii ssc uke oogaa fadhiya oo dhammaantood waxaana isteed sagaal qod mudanan u nahay hiil qaran baa loo sameeyey xisbiga wadan aan hiilka adiisheego tuu yahay ninkii baxshay magacaasi wadani wuu hili waxaase ka sii xidhan ninkii magacaa qaatay wadani waa macno badan bay leedahay afka carabiga waxaa la yidhahdaa wadani laba wax u tilmaamaa inuu wadanka leeyahay iyo lagu dhasho oo ka dhashay inaguna wadannimada wacaynkaas la maraynaya marka hiil baa loo sameeyey inuu xisbiyadii kale magac ka fiican ka qaatay waxaana filayaa oo joola isweydiinayaa tolom cidaa wadana ahayn baa joogtaa kan caalamo sabaalaa joogtaa jawaabtaana bixinaya waa maya xogayaha warbaahinta la taliyaha warbaahinta xisbiga wadani muniir axmed marka hore u baarigayaa dhammaan dadkii sharafta lahaa ee ka qayb qaatay arrintii lagu qaaliga ahayd ee xafladdana mucdeedu ahayd ee abaaraha ka jira waddankeenna jamhuuriyadda somalilan oo meel halisa marayo xisbiga wadani madaxdiisa halkan maraysa oo ah wafdigii ugu cuslaa ee intii xisbigu jiro usoo kaca qaaradda yurub runtii arrinkiisu tabashlo ma ahay sidaa mar hore sheegay waxaa ugu socday marka laga reebo howlaha xisbiga ee ay idinka warrami doonaan madaxda xisbiga ee hadalka u hadhay qodobka labaad ee ugu weyn ee u socday waxay ahayd arrinta abaaraha oo madaxda xisbigu ay ambiir gaarsiinayeen caalamka haddii ay tahay warbaahinta caalamiga ah oo murashaca xisbigu ilaa 7 telefishin oo caalami ah oo itv news iyo bbc world service iyo focus news iyo v o a iyo dhammaan telefishinadaas ka mid yihiin oo ambiir gaarsiiyey uu ku sheegayo ama beesha caalamka ugu soo bandhigayo halka ay marayaan abaaraha daran waxaan u yeedhayaa xogayaha howlaha guud iyo guriyeynta cabdi haybe isla markaana ahaa wasiirka waraya caafimaadka marka hore waan salaamayaa rag iyo dumarba aad iyo aad baan idin salaamayaa shirweynahan sida qiimada leh aa uga soo qayb gasheen anigu hadalka uu dhammaaday waxa weeyaan waxaa laga shakaynaya waa abaartii abaartii ubkii lahaa ari iyo lo iyo dabeero way dhammaadeen kii neefa kusii hadheenna hadday berxadaan biyo ku jireen ma gaadhayo waxaa bugaadiyo keliya marka waxaa ugu badan waxa weeya qofkii geel haystay marka wooshuhu caawa waxaa lasoo sheegiyay waxa weyaan dhaqaal loo bilo imika roobka hargeysa uu ka bilaabay sidaan warkaayo hargeysa uu helay ayrigaabo uu helay meelo badan buu helaya boore uu helay waa sheegaya laakiin roobka haddaa yaray intii hadhay buu ayuu laynaya marka waxa weeyaan qofkii kontor usoo hadhay ma boqol neef usoo hadhay raaliya intaa roobkana raacaysa marku bilaabo marka waxay noqonaysaa dadkii waa wadacayd in xoolo loo iibiyo ayay noqonaysaa fursad marka dhow haddii kale dee ummaddii oo dhambay magaalooyinkaysa u gelaysa guddoomiyaha xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi Yeah.
salaamaya salaanta islaamka waxaan idinka mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca wafdiga sidii qiimaha lahayd ee aad noo soo dhoweyseen ee aad noo martigeliseen intii aanu joognay dalka UK wafdiga iyo aniguba waxaan udiifanimay kow annaga markii hore martiqaadkii helnay Chatham House ka warqabteen waxaanu kala u dhimay maadaama xilligii doorashada la cayimay inaanu wacyigelin guuraado iyo iswaraysi ugu dhimaadno madaxda iyo laamaha xisbiga UK iyo dalalka yurub intaanu ka gaadhnaba runtii kulamadii aan la qaadanay kulamadii rigdii ahaa ee laamaha iyo madaxda xisbigaba waxyaabaha aanu dhimi waxaa ka mid ahaa abaarta oo aanu fariimo ama balayn gaarsiinaynay dowladaha aan la kulamay iyo warbaahinta caalamiga intaba marka waan uga nuxurka u geli doonaa arrimahaas xisbiga wadani waxa uu insha allah qorshihiisu yahay ma barnaamijka siyaasigiisi yahay in isbedel khayr dhawo la sameeyo marka mala khayrka beri hore laga tegi jiray isbedel inba la odhan jiray laakiin mid khayr dhawa aamiin dhahaya in mid khayr dhawo sameeyo inagu samayn mayno sidii kulmihii sameeyey isku bedel laakiin isbedel khayr qaba ma samaynayna taa weeye siyaasadda xisbiga wadani iyo barnaamijkiisuba xisbiga wadani himiladiisu waxa weeye inuu shacbiga reer Soomaaliland mideeyo oo xisbigii mideynayay uu noqdo odayga ku dhashay dhahar iyo kalamiicadda ku dhashay ay u siman yihiin awoodaha xisbiga iyo awoodaha qaranka intaba insha allah wadani barnaamijkiisu ma aha in qofka aynu qof ku bedelno ee waa inaynu hannaanka dowladnimo bedelno si aynu nolosha shacbigeena wax uga bedelno haddii ilaahay ka dhigo waxaa ka warqabtaan muddo xeleedkii xukuumadaana madaxweynaha waa la kordhiyey waxaa laga dhigay ilaa 13-ka December laakiin waqti fog maaha sharciga Soomaaliland wuxuu tilmaamayaa doorashada in la qabto bil ka hor muddo xeleedka madaxweynaha waqtiga uu dhammaanayo oo ku beegan 13-ka November wadamadii aanu maray ee Ingiriiska iyo Belgium ka mid yihiin dadku aad baa loo daneynayaa doorashada Soomaaliland waxaa laga sugayaa guddiga doorashooyinka qaranka inay si rasmi ah oo aan daahisi ku jirin ugu dhawaaqaan maalinta doorashada oo sida la filayo noqonaysa 13-ka November 13-ka November ma foga waxay noo haray in la qeybiyo kaararkii codbixiyayaasha oo qaadanaya muddo 2 bilood ka badan waxaa ku dhex jira ramadaan waxaa ku jira xilligii kambaynka marka waqtiga haray aad buu kooban yahay marka aynu diyaargarowno ayaynu u baahannahay halkaana dalkeenu waa dal hodan ah waa dal gani ah oo khayraad badan leh hadday bad tahay hadday xoolo tahay hadday macdan tahay ilaa waqtigii ingiriiska oyna xukumayay Soomaaliland waa la fahminayay waxaa laga fahminayay waxaa ka mid a shidaal waxaan soo xaqiijinay in rajadii soo dhawaatay waxaan rajaynaynaa
sida loo xaqiijiyeen dadkii aqoon toog lahaa ama danaynayay arrimaha shidaalka somalilan in ceelkii ugu horreeyey somalilan laga qodo 2019 hadii aad ka dhigo. Laakiin waxaa ka horreeyay in la dhammaystiro sahamintii waxaan shacabka reer somalilan ugu baaqaynaa in ay ogolaadaan in la sahamiyo oo saham isku dhammaado si aynu waqtiga u soo saarno shidaalka, gaar ahaan waxaa ka maqlay meediyaha gobolka Daadmadheed in waxoogaa dhibaatii dadka iyo qoladii sahaminaysay ka jirto. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa kulmiga waqtigiisa la soo saari maaye, laakiin ha la ogolaado oo ha la fududeeyo in la sahamiyo saham isku dhammeeyo si waqtiga insha allahu loo soo saaro waqtiga aan sheegay. Arrinta ku saabsan saldhigga military wax badan ka odhan mayno, horeyna wax badan uga nidhi. Waxaynu u aragnaa ama go-aanka xisbigu isku raacay yahay in somalilan ay arrintaas faraha u gelin karto dagaal aanay sharaf u lahayn oo wax maslaxada ugu jirtaa aanay jirin. Mowqifka xisbiguna waa kaas. Dhammaanteen waxay u baahan nahay mowqifka xisbiga inaynu taageerno. Waxaan isiga tegayaa inaynu midnimo ku shaqayno oo gacmaha isqabsanno. Waxaan isiga tegayaa ugu dambeeya inaynu arrimaha Somalilanda mudnaan siino, hadday tahay wixii qaanka ka wada dhexeeya 18 kamid tahay iyo arrimaha kale lagu taageerayo qaranimada iyo madax bannaanida Somalilan ee kala shaqaysaan SSC iyo cidii kale hawsha ku fogan iyo wakiilka Somalilan intaba lagala shaqeeyo. Aad u dhegeysateen khudbadda guddoomiyaha musharaxa. Waxaan leenayaa Maxamed Haaruun Biixi oo ah xogeyaha xuquuqul insaanka. Mataan wuxuu yihi saaxiibkii mataan wuxuu yihi soo gaabi hadalka, waxaan rajeynaya inaad soo gaabiso. Marka malaha wuxuu ujeeda hadal badan baa ku jira. Waa runtay wuu igu jiraa, laakiin aan isdhegeysanaya iyar aan isdhegeysanno. Aad baan ugu faraxsanahay sidii wacnayda u dhegeysateen musharaxii, sidii fiicada u dhegeysateen. Waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay masajkii xisbigu lahaana dee guud ahaankiisa isagaa soo gudbiyey. Runtii kelmadahaan doonayo halkan inaad kala tagtaanna waxa weeyaan kelmadda labadaa kelmado farqi baa u dhexeeya u fiirsada. Isku bedelka iyo isbedelku waa kala laba, waa two different things. So ma okay, so now maaha waxaan doonaynaa in sameyno maaha isku bedel maaha, waa isbedel. Isbedelkuna wax sahlan maaha, waa hawl aad iyo aad u adag. Berdhowto waxaan ka horreysiinayaa soomaalida tacliinteeda iyo aqoonyahankeeda waxa weeyaan waa niman kale ee agwaaninteeda. Aqoonyahan haddaa maqashaan meelaha iyadoo laga leeyay waa been wey, aqoonyahanku saa maaha. Aqoonyahanka soomaalidu waa agwaanadeeda. Berdhowto November actually berdhowto ma ahayn, waa 2015-kii. Waxaan aad ugu raaxaysanayay oo aan doonayay inuu hadalka sii wado Maxamed Haaruun. Waxaan halka ka baleynayaa ardaygayga Shiile Koodbuur oo xaafadda Haar oo macalin ugu ahaa oo macaawo ku soo geeda xisbiga wada. Waa rukinkii ugu weynaa ee xisbiga Urd, wuxuu qaabilsanaa axsaabta liberaalka ah, xogeyahoodu ahaa, guddoomiye halkan u ahaa,
halkaa markaa anigu waxba ku sii fogaan maayo faysalo waxaa noo qaabilsan xasan haaruun maxamed haaruun wuxuu baa idiin sheegaya abaar abaar baynu isugu nimi abaarta maxaa waxa loogu guraya waxaan idiin sheegaya horto aad baa ugu mahadsantiin caawa inaad cashadii iska dayseen sababtoo iyadoo abaar laga hadlayo in casho laynoogu sawiraa waa ceeb soo ma kala nooc nooca marka aad baa ugu mahadsantiin cashadiinii waxaa la siisaan abaarta waxa weeyaan anigu waxaa idiin sheegaya fact la qolay oo abaarta ku saabsan abaartu gobollada barigay saamaysay markii hore iminkana soomaaliyana way camintay boqolkiiba sagaashan xoolihii soomaaliland way dhinteen ku dhawaad konton qof ayaa u dhintay gaajiya haraad gobollada ay abaartu sida baan u helayshay waa gobollada bari sanaagsan ay sheegin togdheer laakiin guddoomiyaha gobolka togdheer oo u warramayay masaramax baa la yidhaah oo u warramayay v o eda 23kii bishan wuxuu yidhi haddii aanu roob gudiyo dhowrka maalmood ee soo socda dowladdu waxay ku dhawaaqi doontaa xaalad degdega can you imagine that xaalad degdega maxaa laga dhawaaqay imika yacni goorma hedi lagu dhawaaqo mar hore soo maa boqolkiiba sagaasha xoolihii way dhinteen dadkii baa dhintay wuxuu ku leeyahay waa 23kii waa shalay sama ayuu v o eda siiyey waraysi waxaas xukuumaddeennu abaaraha soo noqnoqda ee somalilan xukuumaddu wax qorsho ah kama laha sida horba laydinku sheegay marka waa kaa barasaabkii gobolkii ugu daraa ee ay saamaysay abaartu sidaa u hadlayaa xogayaha arrimaha dibadda doctor maxamed cismaan fadal oo isagunaan jaala inuu hadalka aada usoo gaabiyo laba erey baan odhanayaa mid waxa weeyaan somalilan way nasiib badan tahay dhibaato badan baa haysata laakiin way nasiib badan tahay waxay ku nasiib badan tahay dadkeeda dibadda iyo dadkeeda guduhu sida ay isugu xidhan yihiin ee isu taageeraan wixii ka jirana cid idinka warrooni ma jirto waa yeelwaayo iyo innagaans yeelyeelayn somalilan waxa ka jira waa ogtihiin wakhti adag bay maraysaa dadka somalilandna waxa ku leedihiin haddii baydmaayo saamayn badan baa ku leedihiin oo idinka ayaa dhibaatadoodu guryaha idinku timaadaa oo aan ka seexanin dowladdu dunida wakhtiga adag iyo wanaagaba dowladda waxa loo samaystay waa in lagaga baxo oo lagu horan maro oo maskaxda iyo maalka dadka ay midayso dowlad isbeddel baynu u baahannahay dowladdii waddani baynu u baahannahay intaa waan odhanaya waxaan ku darayaa uun aniguna waxaan ku darayaa kunkii dollar ee lagu dhawaaqayay wasalaamu calaykum mahadsan yahay waxaan jeclahay mar labaad codsi labaad hogaamiyihii xisbiga waddani xirsi xaaji cali ayaa hadda kusoo wareejinayaa noo soo dhawayseen waxa weeye hadday ahayd intii aan u k joognay laamihii kala duwan aanu tegaynay iyo hadday ahayd xafladan intii la joogay iyo fadhigan oo si qiimo badan loo soo agaasimay oo qurux badan si aad iyo aad u qurux badanna looga qayb qaatay qaaran ururintii aad iyo aad bay ugu mahadsan tihiin intaa kadib kolle waxaa iga dambayn doonaa guddoomiye cabdilqaadir iyo murusharax iyo madaxweyne ku-xigeenka messagekii ama intii ugu qiimaha badnayd waxaan u soo qadimaynay guddoomiye inuu gudbiyo marka inaan dhaadhaado ama faahfaahiyo mooyaane hadal waa kii uu gudbiyey guddoomiyuhu waxaan leenahay waddani waxaa laga sugayaa qurbajooga inaad kaalin muhiima ka qaadataan waxaa laga sugayaa insha allahu tacaala reer wadani qurbajooga oo aan u nimi agaasinka iyo iskudubaridka iyo abaabulka
إن مركا كوبات كقيب قادتان أبارا أبارا دروف تجرتا ووقتهين قفنا اللغة ورمي مايو همين والبا قلقينا كلنو شيئين لكن سوى حليسو حسوسية إن قف والبا لحسوسية دروف تجرتا محينو كوبراني قرآن كإلهي سبحانه وتعالى وحينو كوبراني إن كل هذا يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله كونوا مؤمنين تابوا إلى الرماية والله غد الأولي مؤمنا وضويا فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وحال إله إليه وأنك مؤمنين تنفع إسرائيل فكذلك مسلم كاين إسواني ويسوش غد رفاتي له وهو رنتي فكا مسلم كاين إسواني أو إسكوانيو إسكو حسوسية دروفة جرا بشي ضروري مركا وحلينا هاي دروفة جرتا وحلقا يا أبا إنا دي موقتا هاي أما سيدا صواني دو تراهدو وعدي يويد بهابين بالغو سيحدا مركا دمر مقشو إن داكرة دادو مركي بي اللو دو سيد ديسو دروفة كوكو حيران إهل كين يالا نمعاد أو بدن درتين لكن سيوح يالا دروفة دو عادك مدو صدح بلود إمك كدو أما كبضان أيا حلق نوغو دبيسي عنو صوام الرو حلقا وحلقو تشري دروف آدي آدو آدك أو بلا واحد لكي سي مانتا محاد فليسا يودو مدو دا بقول كهبين أما كدو أما كبضان إبا أي كسو بريكتين حلقا وحنا ركيني دد قوية عرور لغاية قوري أو يريار يحوين حولي وبختقو دوارين يهي وأيلكي وصعون كريلا دروف آدي آدي آدو قلفسن وحويه دتك هيستا دروف نوع عاسي دتك أمانو ذا قربة شوق أما قلو قلو شوق إنت يسو قرمدين يسو أبابولين مو يعني ميهلين أبابول لما يسترن ميهلين دفري مايو إنما حسبي حسبي هذا سيدكينو كلي يكوى كلابا وحبحيين حكومة دو حبحي لكن سوكو منا في الليل منا قرشي سنين مثلا ويلان مريو ميل كميدا بوحكو سو مري إلا لح بقولو كيش باي يالي والله وطلق لها بارا لح بقولو كيش قولو دي سو درتاي و سو درتاي يو حيسمان دافاي قولو دي ماهم كي ميشا چوكتي وحيان سدح كونو قف باد دقين لكن سدح بقولو كيش با سو درتاي وحيكا حد يا سيدي مقتع لو قيبني يو احمد حكا كو إيه دتك دقن لكن سدو حلقة يا رأي انت باهناي إن أنا إليح بقول لي وصدح بقول بقالي إنا ما أفر بقول قالي وإنت أكي يا رأي محام قناع وحا مقناع قرشه لو أبابولي لها لو ما يستري لها وحي لسوق هذا دتك بانا لو قارسين لها كنت أبارو هو إددالينا دريب هاشنكا لكن سيب موجرين سيستم كنت أبارو وحي اللي قانا وقمر كان سوال نقضي وانكا هدلي oo min heer caasimadeed ila heer tuulo jooga oo isu dhiibaya manu jirin nidaamkii maamul ee dawladeed oo isaguna u agaasimana oo abaabulan inuu min halka u sameeyay halka uu seeysa u gaarsiiyo wax fiican lahayd inay xukuumadeenni iyo dawladnimadeenni iyo xisbiyadeenni inay u abaabusho yaa dadka abaabula cidii marka maamulka joogta abaabusha cidii leadershipka markaa joogta قرن كوتشوك تاع مشوح البساريه وحان فيليني اما مرار بدن ويديني ان انتد كو ابابولان او اغاسمان ان ابارت يا ظروف تاع ادغ انتد سو وجهد لو ميدوبو او ابابولو وحسبي الله لوغو ييرو او غلياش لوغو ييرو او سلادين تاع لوغو ييرو او علماء لوغو ييرو او لغا قابلو فرونت كليا لغا قابلو ما فيليني إن ليسوا أبابلو حقوقا لنية ملتين مع إيمانية إلا أبابلو أقول يا شاء الله يسوه يا رب ما أفرهني أنا كحنا رنتي لكي سوى دعا وعلا أن هاي سيرا هانتا هرب لا دعوة إنو كوك الله وسيدي أغاسين إيدي أبابلو الله بانا وبين أنجلي وعلا أن هاي تدكي وضيع من قربة شوقه من الجوق تام بددال كوة لقارا هاي استيقن عسته دو دلال تدك موادنين تاهو دلال inta waxaan uga gudbayaa marar badan aan ka hadlay qubajooga kelmadaan idaahda waxaan ku celinayaa kelmadii qubajoogu waxaad waxna tari karaysaa haddii aad u naftaada wax tarto haddii halkan ama ku lunto ama ku leexato
أحبنا تركي ميسي وعاد كفك السام حالا دون نفسها ترتي حالا قويس كاقة ترتي كدبنا وحنو كادورينا دل كاقة محاطة ريسا دل كاقة محاطة ريسا هداد سي عدوك ويس طي عضي أنا أحبنا تركي ميسي وحنوين يا محمد علي وآه مشرحة كنادا مدحوينها أهلا لوسونا ويو سعادة من سومايلان وسومايلان وحالي رأى الله عبارود باشيران من وقت إلهي كياني من وقت حكومة حماتي أمان صدحات وصوه سعطوه وحالر كسامة كانت ساوي ابتهول كأي مغين تفردها انتي الناس وحالي يا عبا إنا رسلي دين فجدة كجرتة عطل كي كل قطان إنا يرتخي انتا در كودا لطي أما جوو تبكار يبتو حديث دل كرجل يستاسي حاتو وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن ويسوق حين هو طال يستوى الصعود مكان وحيل يد سارن وعذو المسارن هلا قلت له لو توجامية هؤلاء صار صعود يحس بك ما كان يرتو أنا غير ما غير دوانا هو تبغى ما مال لما بتدري خلاص وده طبعا يلا سدوا تكويه بينو هانا ناي في رود ويني تكلم كير يا حبها بحياة انت كلا اكو تبغى تاجر تو بحياة محمد هارون دلوا ولا جايو dadan keenna iyo aqoonteennu waxa u badan tahay abwaanadeenna waxaan soo qaadanayaa dowladdii hore waxaa si aad baxay markii ay xumaatay ee aad iyo aad loo yaabay ayaa abwaanadii mid ka mid wuxuu yidhi dowladdii baxdoo qaran dakhtaraan u geeyne dadkii waxaa tiraahdaa alla ilaa shil baa dhacay dowladdu kulmiya maanta hadday saab ku sii wado ilaahay horta inaguma soo celiyo gudoomiye wuxuu sheegay rajab fuujiye wuxuu yidhi batroolka waxaa la soo saarayaa ceelka ugu horeeyey sanadka sagaal iyo tobanka haddii dowladda kulmiyo soo noqoto oo iyaduba dowlad xaquuqadama noqotay xaquuqadama bay u qaadanaya cidina waxba kasoo geeli mayso waddanka waxba laga heli maayo hadda waxaa laga hadlayay dekadii waxaa laga hadlayay saldhig milatari hadda degmada sayla ciid baa laga guraa عيد بقى لقى كرة مين اللي جاي لما يقال هذا وده كجوتي بقى لقليا هل لو عمل ذيك الصوب حيث يقول سير عمل من وعي بعد إنه ويتوا ويتيه لما كون أول لون بقى لقى قاضي عيد داسي ضحية كوي على هذا روا حلقة قاضي يا أفر كون أول لون أو كله هجيل جاي نيا هو لا بد ولا لا إذا كنت جالسين شهروي كنا دو أيون بدرنا بدر بدر بيسدو أنا موضوع كين روما روسو من هذا يا وأنا قاعد اللي أبغى أصير نقارن من الحين هذا نقول بتشوكي ناي يا هذا نقول بتشوكي ناي يصير هذا عار كورونا كاشن لها أنا كنت أكيد دوم مرة يا وحوي وحوي ما أنت ميجي مقالة يا بيوكل فقاعد دكتور ناقور في البدن هالك أصلا فردي ميجي هو كتير ميسي بريكم عروت عين مية مقالة ما يكل فوقي بس كل نور البع لها ولا ود بيها لها ولا ود ورد لين لها ولا ود مطلع ما أنت واحد إنه أنت عين مية مقالة دي سوكش دولة دولة واحد مدعي في المقالة كون دولة مطهي ده كان ولا إلا عري ولا قصة عري ولي دولة إلا يهين إلا استعمال كي كسر بلا وميل سيدي ما يروح رادين سيدي بقول دولة عين سيدي بقول سكول عين وحوى بس سيدي بقول عين وحى الدولة دو بشر قيسو إل مشاهرة دو خاطر معنا وهو حوذي نيف قارقة يوكا كبلاء يحي يوكا هرادة يحي إلمي يسكي قاوي يحي هيا نفركنا يا نو وحكا صوبعا الله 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 كنو دولار بو قادنا وحالا قاري وحزبك وطني لو غفر ليا دات كاسين لو حلي وحودي
in sidii ay u noolaayeen oo hore laga bedelo, in dadka maal loo huro, in dadka tacab loo huro, in miyiga magaalada nolosheeda la isku dhaweeyo. Weli dadkana reer miyigii xor maaha. Istimaarkii ingiriiska kaga tegay, istimaarkii mid lamid ah oo aanu ilaahay badin ayay dowladihii kala dambeeyey badeen, lagumana baraarugsanaa. Xisbigoodana waxaa looga fadhiyaa in qaabkii horey u noolaayeen inuu ka bedelo, in dhulkii loo hagaajiyo, in biyo loo xidho, in caafimaad la gaadhsiiyo, in neef baadhig ee barbara ka baxaya cashuurtay dowladda dhexe ka qaadato kalabar uu badh iyaga meel loo dhigo. Iyo magaaladii way kala hadheen. Magaaladii waxaa ka dhisan guryo $20 million oo dollar. Haddaad maanta u baxdo waad muraaradilaacaysaa. Noloshoodii wax xalliyaada wax iska bedelay. Siday 40-kii u noolaayeen, 50-kii u noolaayeen, maanta way ka hoos mareen. Magaaladu dadka way tayeysay, way ku ciirtay, way ku jiibsatay. Waxaan soo jeedinaynaa haddaan xisbiga wadani nahay in reer miyiga magaalada laga xoreeyo, in xaqooda la siiyo, inay caruurtooda waxbarato, inay daawo helaan, inay talada dalka wax ku yeeshaan, in xukunka loo daadajiyo. Hawl baa inoo dhiman, shahaadooyinkii baa inoo dhiman, guddoomiyaha guddoonsiin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.